kala bucaan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal. Waxaan joognaa magaalada Burco ee gobolka Tabdheer, waxayna joogay saaxiibka Aamir iyo saaxiibka Mustafe Doolar, labadooduba soo dhawaadaan leeyahay. Dhammaan asxaabteena sharafta lama salaamay ah. Mustafe Doolar, ee brada Aamir, isma weydiiye saaxiib maanta su'aal. Su'aal maalinta ugu layaabka badnayd weydiiye. Mustafe Doolar, saaxiib, waxaad ii sheegtaa sheekadii kugu layaabka badnayd aad abid maqasho. Wallaahi saaxiib, waxaan ahaa naga qaray saaxiib. Waxaan qarnay. Aad bay islaamay saaxiibadeeda meel walba dunida ka joogtaan, waa saaxiibadeeda labadeeda garab, Aamir Roobleh iyo brotherkayga Xaysaki. Sheekada horta igu qosolka badnayd aan maqlay waxay ahayd waxa la nin khamri laa reer Burca. Anigu Cali Saki marka Mustafa hadalkiisa maqlo waxa tahay inuu qoslaa waa comedy ninkani. Nin reer Burca oo khamri laa gabadh buu qabay markaan muqayil buu ahaa. Dadkan gabadhi baa in badan baan ilaa 5 sanaanay u dhalin. Dadkan maanta dambe gabadhii uur qaado dadna fooshida noqotay. Fooshida markay noqotay ayay wax ku dhufatay 6 subaxnimo fooshida. dabeetna ilaa 6 subaxnimo uu waday uu kolba dul tagna uu kolba qaad soo qaata uu kolba xagan ka soo laaba uu tagna umada wadaweyn inta wladda ba joogay cudul meera dhaktarka baa lagu hayay 3 habeenimo marka ahayd cudul meera dhashay markuu saa u dhashay buu sidaa ula soo booday in miyaraa wax dharbaaxa u qaadayo bab buu kaga siiyey. dabeetna gabadha dhaktareed dahadba kala booday waar sidaa maar waarsaa tahay arrin meer sidda xagga dulisa maar ima ka dhashay ee mutaha markaas uu ilaahay baan idin ku dhaarshay isagoo adduunka ku cusub 3 habeenimo socdaaye bal markuu weynaaday qodhin iyo xalada xilmi gurgay manaya soo dhixi maayo. wallahi jaagada igu qosol ka fadhi wallahi aad aad u qosol brother thank you saaxiibtiina nala wadaagaan barakeeyay wallahi bidis awgeed wala qosle.